gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baladweyne Maxamed Cali Qabgaab ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay tuulada Dabeello kamida tuulooyinka ay ku soo barakeen dadkii ka soo qaxay fatahaadda dubiga Shabeelle oo ka geystay gudaha Baladweyne gudoomiye uu ku gurgalay xaaladda qoysaskii ka barakeeyay fatahaadda dubiga Shabeelle ayaa mid u soo kormeeray goobaha ay ku sugan yihiin dadkii ka soo barakeeyay fatahaadda dubiga Shabeelle ugu horeen waxa gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baladweyne ku soo dhaweeyay tuulada Dabeello gudoomiyaha degmada Dabeello waxa halka maanta anagu aan joogno waa tuulada Dabeel waxaan ugu soo booqday gudoomiye ku xigeenka degmada iyo siyaasadda iyo amniga gudoomiye waxaan ku leenahay soo dhawow tuulada waa tuulada Dabeel insha Allah ta'ala kulli waxaan filaynaa booqashadaada wax badan inay ka bedeli doonto insha Allah ta'ala waxaan kugu soo dhaweynaynaa anagu ah maamulkii ama odayaashi tuulada Dabeel sidoo kale inta waxa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baladweyne Maxamed Cali Qabgaab anta waxaan ku sugnahay tuulo la yiraahdo Dabeel khayr Allah siiyo waxa iga casuumay maamulka Dabeel tuulada Dabeel maamulkeeda gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka xogaynta inta way iga casuumeen anagana waxa waajib iga ah inaan maanta la qaybsado oraxda iyo baahida iyo dhibaatooyinka meesha ka jirta aan soo dhendheeyo anigoo ah maamulka degmada Baladweyne kamid ah meeshaan maanta waxaa jooga dad oo xaalkiisa Ilaahay og yahay markii wareysi aan ka qaadayna waxay ii sheegeen waxa biyo u keenay haataa Adsoma ka jirto oo shalay dhahad biyo u keentay Adsoma waa umahad celinaa insha Allah Ilaahay idinkiis maadaab ay gacanta ugu horeysa ayda ay tahay wax soo gaarsiisay waxaa kaloon rabaa in oo aan Adsoma amar maaha codsi waayo warbixinta marna waa codsi marna waa amar marka ugu horeysa waa codsi in ay meeshaas biyaha ay keentay baadna ay u keentay aan rajaynayna insha Allah ilaahay waa iga codsi amri ay maanto saahada ka hor wiil intaan wax u diray wax igu ma diidin waxaan hadda amra ma jiraan laakiin waa iga codsi maadaama ay baahida ka turjumeen oo biyihii u imaadeen in wixii baadna ay meeshaas ku qabtaan saasaan codsi ugu ahay waxa kale oo rabaa insha Allah ilaahay idinkiis hay'adaha samafalka injoowyaha kuwa localka nooc kasta ay ahaadaanba maanta waa ogsoon tihiin waxa ka dhacay degmada Baladweyne iyo daafaheed hadday tuulo tahay iyo hadii baadiyaha tahay iyo hadii magaalada tahay intaba waxa ka dhacay waa la socotiin markii hore biyo shalay darad waxaa la lahay biyaha waa naqeena la sheegay hadda aniga biyaha soo maray naq warkiis ma jiro biyo fara badan aan socdo maanta hadda Ilaahay naga najeeyay aan leenahay inta hore ugu dhamaatayna inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaahi aw raxmada intii dhaawaceen ilaahi ha bogsiiyaan leenahay waxaa kale oo rabaa marka hay'adaha samafalka dalka iyo dadka indhaha ay ka qabsanin dalka iyo dadka indhaha ay ka qabsanin jawaab cad ha bixiyaano cidin wax bixin karin gudoomiyaha gobolkaan la wadaagi doonaa anagoo heer degmo ah cidin wax bixinayna baahida degmada Baladweyne maanta ka jirta aan ka tarjumayn anagoo maamulka gudoomiyaha gobolka nooga sare ka qaadan doono wareysi iswarsan doono amarna gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada as ka soo bixi doona insha Allah walaalidkiis dhanka kale qaar ka mid ah dadkii ka soo barakeeyay fatahaadda dubiga Shabeelle ee ku sugan deegaanka Dabeello ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay waxaana codsadeen in lala soo gaaro gargaar bini'aadnimo maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin ilaa ay imikana aysan helin wax gargaar ah anaga waxaan nahay ummad barakac ah Baladweyne aan ka soo qaanay oo biyo nagu galeen meesha aan degannahay hadda aan joogno ummadaan nagu soo dhaweysay islaam ah inta noo timidna waa mahadsan tahay gudoomiyaha na soo booqdo waa mahadsan yahay qof xanuunsanna waan ahwaa hadaba hadalka asdhib ku yahay waa mahadsan tihiin waa mahadsan tihiin wax kastana waa idinka baahanna haddii ilaahay yiraahdo waxa ilaahay idin soo dhiibeen aadna soo garsiisan waa u baahanna wax kasta u baahannahay meeshaan waa lagu rafaadsan yahay waa la dhibaataysan yahay biyahan adinkaba indhaha idinka gala waa u jeediin hay'adda sharafta leh oo wanaaga badan inayna soo gaarto bacyaa loo baahan yahay raashinaa loo baahan yahay lacagaa loo baahan yahay wax kasta waa loo baahan yahay bacyo waa kan waxaan saarana hata waa lanahay gogol wax la dhigta waa la la'yahay hay'adda sharafta leh inayna soo gaarto oo inoo imaado oo dhibaatada inay aragto Abuqaadir Dawud Jeek Radio ATV-ga Shabeelle Baladweyne.